aan ku sugnahay waa suuq weyn ee macruuf sidaad aragtaan dab ayaa ka qaxaya wararka halka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in halkan weerar markaas lala beegsaday oo markaas dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen sidoo kale ganacsato badan ayaa halkan ku hanti beeshay xukuumadda halkan soo gaadho oo ka mid ah duqada degmada Boosaaso ayaa indhihiisa waxa uu ku arkay sida ay wax u dhaceen intaas kadibna saxaafadda ayuu halkan kula hadlay duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan waxaana uu ka warbixiyay sida ay khasaaruhu dhaceen iyo sida uu markaasi ganacsada ugu markaasi uu sheegay inay iscaawiyaan isla markaana ay digtoonaadaan maadaama amnigu yahay arrin muhiim ah oo nolosha aadanaha ku xiran waxaa dhacay dhib weyn baa ka dhacday magaalada Boosaaso dhibtaas oo ah supermarketkii macruuf oo la soo weeraray ay soo weerareen dad lugooyo iyo dhibaato ku hayay awalba dadka iyo deegaanka dadkaasi waxay geysteen khasaaro khasaaradaasuna waxa ay isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac labadaba waxaa kaloo jiray dhibaato ah dhibaataa jiray waxay ahayd inay dadkii ay neeftu qabatay oo bambooyin gudaha lagu tuuray ay dhibaato u geysatay hase yeeshee waxa weeye waa la damiyey hadda ugu dambeyn dabkii ka kacay waxaan insha allaahu ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u cawl celiyo dadka khasaaradu soo gaartay waxaana rajaynayaa dadka magaalada deegaanka reer Boosaaso inay taxadar badan in la muujiyo weliba goobaha muhiimka ah ee ganacsiga iyo hawlaha kale ee ka jiraan in si gaar ah taxadar loo ahaado ilaahay idinkiis dowladda iyo ciidanka iyo maxaa la yiraa maamulkuba iyaguna hawsha ku aadan insha allah waa dardar gelin doonaan maxaa la yidhaahdaa waxaana rajaynaynaa in la iskaashado hawshaasuna sidaas u dhacday wasalaamu calaykum waraxmatullah si kastaba haatee dhacdadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli bisha barakaysan ee ramadaan lagu jiro gaar ahaan 20-kiisa ugu dambeeya axmed maxamed maxamed axmed shaam telefishinka raadiyaha dowladda puntland Boosaaso ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba